golaha midowga musharaxiinta saa la socotiin xal wuxuu soo saaray saxaafadeed oo uga hadlayo muddoxileedka madaxweyne farmaajo oo dhammaaday iyo firaaqa dastuuriga arrintaas ka dhalan kara sida lagu samatabixi karo lagu badbaadi karo murtiyeedkaas saxaafaddu way akhrisatay shacabka soomaaliyeed way arkeen waxaan rabnaa inaan ku darno faahfaahin dheeraada aan ka bixinno oo murtiyeedkaas isaga ah kow waxaan rabnaa shacabka soomaaliyeed u caddayno in madaxweyne farmaajo ama madaxweynihii hore maxamed cabdullaahi farmaajo inuusan marna daacad ka ahayn doorasho dalka inay ka dhacdo waxaana sabab u ah inuu ku fashilmay doorashadii qofkii codka ahayd in dalka laga qabto inuu ku fashilmay in doorashadii kaloo dadbaneed ee lagu heshiiyey isagii dowladgoboleed ay ku heshiiyeen ay soco weysay heshiiskii ugu dambeeyey 17-dii Seteembar 2020-kii lagu heshiiyey fulintiisii tabashooyin ku gadaabnaa kulli in uu fulintiisii isaga caqabad ku noqday saas daraaddeed madaxweynaha wuxuu ku fashilmay inuu keeno heshiis siyaasadeed oo doorasho lagu galo madaxweynayaashii isaga ka horreeyey oo mid ka mid a dhinacii iga fadhiyay sheekh shariif sheekh axmed waxay ku guulaysteen xilligay talada hayeen in ay heshiis siyaasadeed oo la isku raacsan yahay la keeno oo dalka doorasho lagu galo taasuu ku fashilmay madaxweyne isagoo laba maalin ka dhimantaha muddoxileedkiisa ayuu ka soo kacay shirkii isaga iyo dowlad goboleed ay fadhiyeen taasoo caddaynaysa inuu mar kasta damiciisa ahaa extension ama muddo kororsi welina uu baarlamaanka arrintaas kula gaaf wareegayo labo madaxweynaha waxaan kaloo annaga ku eedaynay inuusan maalinna sharciga iyo dastuurka uusan ixtiraamin taariikhdiisa 4 sanona kulligeed ay ahayd gacanka hadal iyo filancy iyo in mar kasta awood iyo ciidan laga hormariyo sharciga iyo dastuurka ugu dambeeyey saakii baarlamaanka inuu soo geliyey 100 askari oo dharcada si xoog ah loogu marsiiyo qorshe xukuumadda ay waday oo ahaa muddo kororsi madaxweynaha waxaa isaga qaldan inay awooddu tahay sharciga iyo legitimacy-ga inay tahay wuxuu u haystaa awooddu inay ciidankii iyo tahay iyo security-ga iyo sirdoonka oo la adeegsado inay awooddu weli u haystaa waa caqliyad faasida oo dadka soomaaliyeed ay runtii waa hore ka soo gudbeen waxyaalaha lala yaabo waxaa ka mid ah maalin dhoweed daraad markuu ka hadlayay madaxweynaha baarlamaanka hadalkiisi ugu horreeyay dhammaan shacabka soomaaliyeed way dhegaysteen wuxuu sheegay baarlamaanka in muddadiisii ay dhammaatay haddana sharciyo muhiima ay baasgareeyeen maadaama isaga uu ogolaa inay saas yeelaan waxa u haystaa baarlamaankii muddoxileedkiisii dhammaaday sharciga oo baasgareeyey isaga inuu raalli ka yahay inay ku socotayo baarlamaanka oo u sheegayey waxa isaga uu raalli ka yahay keliya inay socon karaan yoon u haystaa madaxweynaha taasoo ah mid aad iyo aad u qaldan waxaan rabaa shacabka soomaaliyeed u sheegno madaxweynaha wuxuu maanta ku fadhiyo madaxtooyada ugula jira waa inqilaab waaye haddii inqilaabka loo haysto inay tahay ciidan qabsada meelaha dowladda oo muhiimka ah oo baarlamaanka xira oo siyaasiyiinta iyo maxkamadaha xira hadday tahay sidii 69-kii dhacday inqilaab abyad ama inqilaab wuxuu ku fadhiyaa meesha talada oonan dadban oo dadka ka qarsoonu ku fadhiyaa sababtoo ah cid kasta oo sharci darro ku fadhisa xukunka waa inqilaab madaxweynaha 4 sano waa dhammaatay wax mandate ah ama xil ah ama sharciya oo maanta talada dalka uu ku fadhiyo ma jirto dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxay qaadayaan golaha midowga musharaxiinta oo tallaabo ah kow dadka soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u caddayno mowqifkeenna ku aadan maxamed cabdullaahi farmaajo inuu yahay madaxweyne muddoxileedkiisii dhammaaday xukunkan si sharci darraa ku jooga wax allaale wixii mas-uuliyaddaas xukunboobka iyo awoodda lagu joogana inuu isaga qaadayo wixii ka yimaada inaan shacabka soomaaliyeed aan u caddayno tallaabooyinka aan qaadayno iyo sida aan arrintaas ula tacaalayno waa qaab qaar ka midana waan soo jeedinna xalay sida lagu buuxin karo firaaqa dastuuriga hadduu madaxweynaha waan toobi waayo xilkana dhigi waayo talada dalkana iska wareeji waayo tallaabooyinka aan qaadi doonno iyo sida ula macaamili doonana maalmaha soo socda ayaa ficiladeenna iyo hadalladeenna iyo kulamadeenna iyo doodaheenna ayaa ku muuqan doontaa waxaan rabaa halkan inaan beesha caalamka fariin u diro oon idhaahdo waqti ha ku luminina madaxweyne xilkiisa dhacay muddoxileedkiisii dhammaaday af laguma sii karo sharciyad farmaajo farmaajo waa sharcigiisiina muddoxileedkiisiina waa dhammaaday doorashadana caqabadu ku yahay xagga aan iska dhigno sida dadaalka beesha caalamka waa ka mahadnaqaynaa laakiin waxaan rabnaa inta doorashada diyaarka u ah stakeholderska doorashada diyaarka u ah daacaddana ka ah inay doorasho aadaan oo annaga xalay aan ku muujinay warmurtiyeedkeenna iyo ayaga inaan ka wada hadalno sidii dalkan doorasho loo aadi lahaa oo aysan waqti ku luminin
نن هدا ساكي رادينا يا مد كروس رادينا يا أصوشر الدركوف اللي يا مدحتو يدا إن إيسا وقتي إيسا كل منن من الدون إنه هدي ويا رنم ومنتها فرماجنا هذا وادد لونسنا وليها بوسن بعد هدي وحود مين فرماج وحود مين فرماج الصومالي أنتي كوفنا ويسوا أركتي باش عالم كانوا ويسوا أركتي وعقبت ضد كان يدل كان إلا جهر وجوباهن إلهي ما هديسنا حلق يا كذا ما ضو سد بيعيو شرعيو بكو ريقي إن الكسي كرهايو سيجوغان وحيكمتهاي حاسلون الدردة إيو قرندوميس كدالكا للادة معسيهي قيب كدهي مركب وحان كرجينينا باش عالمك حبنهو ذا قاركود وليبا إني كوان توبان إني فرماجو أي دالك إيدادك ولي كسي كرهايان وحنا عفي أقود جيرينا مالي وحان رجينينا مدعيني فرما مدعيني هور دولود فدرالكا محمد عبدالله فرماجو ومن موغضو من تاريخ دي إيسويال كسوامالي وحكا برتي وإيه سوار دعين إنه وحكا برتي ومن موغضو وحان رجينينا عد وحقارتا أو تلاكو لها دي جرتو وإيه هاس إيه تاريخ أسوار نولاد إنه أغل علسان رجينينا